waxaa shalay magaalada Mandheera ka qabsoomay ciyaar dhex martay dhalinyarada magaalada iyo ciidamada booliska. Kulankan oo soo qaban qaabisay dowladda ismaamulka Mandheera xafiiskeeda wasaaradda dhalinyarada iyo sportiska ayaa ulajeedkooda ahaa in xiriir wanaagsan loo sameeyo dhalinyarada iyo laamaha amniga, kuwaasoo laga aaminsanaa in ay suurtagal ahayn in lala saaxiibo mise loo soo dhawaado booliska. ciyaartan oo ahayd mid xamaasad wadatay ayaa ka dhacday garoonka weyn ee Geneva, kaasoo iskugu yimaaday bulshada qaybaheeda kala duwan iyo madaxda wasaaradda dhalinyarada iyo sportiska iyo saraakiisha laamaha amaanka. Waa kana Cabdisalaan oo ku magac dheer Abooke oo ka mid ahaa dhalinyarada magaalada oo ka qayb qaatay ciyaartan ayaa warbaahinta Star u sheegay in ay ahayd ciyaar aad u muhiimsan. In oo amniga laga shaqeeyo, in oo wada hadal dhalinyarada iyo dowladda security inay ka wada shaqeeyaan, oo amniga magaaladan wax nabad noo ah inay ka wada shaqeeyaan, oo wixii dhib ah dhalinyarada u ah in laga wada shaqeeyo oo amniga loo gudbiyo ayaa loo ciyaartan loo bandhigay. Saas darteed ayaa dhalinyarada magaalada ay u soo baxday oo ciyaarahan loogu dhigay inay security-ga dhalinyarada isfahmaan oo isdhexgalaan, oo mar walbaba kii dhib qaba inuu ay isdhexgalaan waqti walbaba, kan security inuu gurigiisa u aadi karo, kan security midka dhalinyaraha inuu gurigiisa iman karo, oo isdhexgalaan oo dhalinyarada iyo security ay isogaadaan qofkii magaaladan soo galay, dhibkii magaaladan ka jiray, maxaa dhalinyarada dhibaya, maxaa shaqo la'aanta keenay, ay ka wada hadlaan dhalinyarada security-da. Saas darteed ayaa loo dhigay ciyaartan. Dagaalka lagula jiro daroogada iyo wax walba dhibaateyn karo mustaqbalka jiilka hadda soo baxayo ayaa maalmahan ku sii xoogaysanayo magaalada Mandheera, waxaana dowladda qorsheheedu yahay in dhalinyaradu ay ka indhatirto wax walbo khatar ku ah noloshooda. Waatana Diktoreyso Shamsa oo ah wasiirka dhalinyarada iyo arrimaha bulshada ismaamulka Mandheera oo farin u direyso dhalinyarada magaalada. Message-ka aan qabo iyo waxaan u sheegaa youth-ka maxaa waaye, inteen daroogaha la isticmaalay waxaase iska yareeyaan, shaqo la'aana jirta intee dhahaan, waqtigood waxaase ku dhuminin, qof walba nafsidiisa ha ka adkaado. Waxyaalo badan oo laga shaqaysiin karo oo ayaa jirto, qof walba yuu dhihin waalidkii waxaase yuu dhibin nafsidiisa ha ka adkaado. Drug abuse ayaa jirto, radicalization ayaa jirto, qof walba nafsidiisa ha ka adkaado. Guusha ciyaarta ayaa raacday dhalinyarada magaalada Mandheera, waxaana la gudoonsiiyey abaalmarino, sidoo kalena kooxda booliska kama bixin garoonka ayagoo gacmo maran, waxaana halkaas lagu gudoonsiiyey abaalmarin. Kulamada noocan ayaa maalmahan soo noqnoqonayo. Waxaa maalmo ka hor wada ciyaaray ciidamada difaaca KDF iyo dhalinyarada, sidoo kalena waxaa la qorsheynayaa in kuwo kale la qabto si loo adkeeyo xiriirka ka dhexeeya dhalinyarada iyo laamaha amaanka. Maxamed Cabdulqaadir Maxamed, AK Ibrahim, warbaahinta Star, magaalada Mandheera.